xogtan oo ay baahisay VOA ee qaybteeda afka Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa in dagaalmayaasha Daacish ay dagaalmayaal badan oo ajnabi ah u yimaadeen bilihii ugu dambeeyay sanadkan. Dagaalmayaashan ayaa tiradooda lagu sheegay in ay gaarayso 500 ilaa 600 dagaalmay, kuwaas oo caalamka intiis kale ka yimid. Guud ahaan ajaanibta la joogta Daacish ayaa la wariyay in ay ka bateen Soomaalida ka midka ah Daacish. Waxaa lagu qiyaasayaa lambar 500 ilaa 600 ajaanibta ah inuu u dhaxeeyo lambarka macnaha dagaalyahanada kooxaha ajaanibta ah, ajaanibtaasi inay u badnaayeen Afrikaan, gaar ahaan dee Ethiopia sida kala duwan marka hore ay ku shaqaalaysiiyeen. Laakiin hadda waxaa moodaa in lagala wareegay lambarkaas oo lambarada ugu badan ay yihiin waddamada carabta bariga dhexe, gaar ahaan Yemen oo lambar aad u tiro badan uu ku joogo. Lambarka ugu badan ah marka laga tago waa lambarka ku xiga waa Syrian, waxaa ku jira Ciraaq. Lambaradaas aan kugu sheegay bay u kala badan yihiin. Waxaa ku xiga Morocco, Afghanistan, Pakistan, Serbia, Eshiyaanka kale iyo xubno kale oo ku jiraan. Marka lambar aad u tiro badan weeye. Waxaan xusid mudan hadda sanadkan cusub 2024 ka bilihii ugu dambeeyey inay lambarkoodu ay aad iyo aad u soo siyaadayo. Soomaalida ku yar dagaalyahanka Soomaalida lambarka waa ka yaryihiin. Guud ahaan aruna waxaa lagu qiyaasaa hadda in lambarkoodu marayaan 800 ilaa 1000 inta ka dhexaysa inay Daacishtu hadda lambarkooda ay yihiin. Inta kale marka waad garan kartaa lambarka ay ka yihiin Soomaalida markaa qiyaastay, marka 60-65% waa ajaanib, inta soo hartana Soomaali weeye dagaalyahanku. Anaga baaritaan badan aan sameynay waxaan ku ogaanay oo xaqiijinayna meelo kala duwan in xogta ka naga soo gaarisa lambarka hadda Daacish uu aad u kordhay waa warwaarun. Laakiin sanadkan waxaa moodaa in 150 in gaarisa haddiisan ka badnee inuu kordhay. Sabab badan baana runtii loo aanaynayaa waa isleeyahay inay soo kordhaan. Waxaa gaar ahaan ay xoog u soo jiiteen maaragtay lambarka ugu badan oo dagaalyahanka imaanaya bariga dhexe ay ka imaanaya. Marka waxaa moodaa inay sababta ugu badan ay keenaysa inay yihiin waddamadaas Ciraaq iyo Siiriya ay ka dagaalamayeen iyo Yemeniin iyo xataa Afghanistanba in lagala wareegay culays badan kusoo fuulay. Waxaana moodaa guud ahaan inay isu qaabeynayaan kooxda ISIS inay beeska ugu weyn ay ka dhigto maaragtay Soomaaliya iyo buuraha Galbari inay ka dhigaan awoodooda ugu badan halka ay ula soo wareegaan. Tan labaad oo ahna ay u badan tahayna in loo qaabeynayo inuu maaragtay mu'min uu noqdo gaabeeyaha kooxda si caalamiga ama guud Ameerika guud waxa loo yaqaano kooxda inuu noqdo oo musharax uu yahay. Asbaabahaasaa laga yaabaa in maaragtay ay keenayaan inay hadda lambarka dagaalyahankoodu aad ay u soo badiyaan. Cumar Maxamed Abu Ayaan oo marka tirsanaa dagaalmayaasha Al-Shabaab haatana ku sugan dalka dibadiisa ayaa waxa uu sheegay dagaalmayaasha Daacish ajaanibta ugu badan ay haatana u imaaneysay ay kaga imaanayeen dhanka Ethiopia. Horta awooddii waqtiyadii ugu dambeysay kiskisir bay awooddooda ku kordhaysay oo ma ahayn awood ballaaran oo meel kasta ay ku tagi karaan oo fal kasta ay ka samayn karaan. Laakiin waxay sameeyeen inay shirkadaha si ay lacag u helaan ay baad xoog leh ka qaataan oo shirkadihii diidan inay qarqarxiyaan oo ganacsigii wax ka diiday inay qarxiyaan. Markay sidaa ay sameeyeen waxa u imaaday marka kuwo badan oo kasoo hijrooday dalka Ethiopia oo Oromo iyo Tigray iskugu jiray, maadaama uu la joogay nin oo daaci ah oo nashiidooyinkan xaar u turjumayo oo dacwo aada ugu weyn dalka Ethiopiana ka dhexwaday aldahay ninkaasi ayaa sabab u ahay inay dad badan u imaadaan Ethiopiana. Marka ciidanka ugu badan oo la joogo waa ciidan Ethiopiana ah waaye, Soomaalida way ku yaryihiin. Maxaa la yidhaha ninkaas? Ninkaas waxaa la dhahaa Jabir Habashi ayaa loo yaqaanaa. Marka ninka ay weeyaan ninka oo aadka ugu shaqeeyay. Waxaa kale tuu tegay ajaanibta kamid ahay Bilaal Sudani oo asagana Al-Shabaab ahaa. Bilaal Sudani asagana waa markii dambe Maraykanka ayaa duqeyn ku dishay.
wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega